inkastoo inuu garabiyo. Assalamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Dhamaan qiyaartan ku soo dhawaada video kale. Videogan ayaa waxaan uga hadli doonaa insha Allah ta'ala madaxnuunka iyo stresska uu leeyahay wadida gaariga reeferka ah, tareelaha reeferka ah. Traga magaaladeeda ayaa waxay u kala baxaan kuwa lagu qaado dry oo alaab qalalan lagu qaado iyo kuwa lagu qaado alaab filigiteer u baahan, qaboojiye u baahan. Kuwa lagu qaado alaabta dry-ga qaada ayaa waxa kaliya ay ka walwalaan culayska tareelaha kaliya, laakiin qolyahan kale ee qaada refrigerator-ka ama reeferka ayaa waxa ay leeyihiin caqabado fara badan oo ay ka mid yihiin: number 1, ballamo adag oo aan laga soo daahi karin ama laga soo dabici karin, iyo waxaa kale oo ay leeyihiin reeferkii oo maanta dhan madaxaaga ka qaylinaya aadan ka seexan karin. Waxaa kale oo intaas sii dheer, alaabtii oo dhacdhacaysa haddii aadan si fiican ku xirxirin oo load lags aadan ku xirxirin. Waxaa kaloo intaa kuu sii dheer, intaa waxaa kaloo noo sii dheer maaragtay brokerkii iyo madaxanuun kale oo ku saabsan xagga refrigeratorka, alaabtii oo halaawda, alaabtii oo lasoo celiyo storkii wax u waday oo kugu soo maaragtay nahiya oo dhaha waxa kan waxaan rabnay iyo wax udhutoona maaha. Marka qiyaaray waxa waaye tareelaha reeferka ah. Kan kale xoogaa nacsiga waa ku yara dhaamaa, laakiin soo jeed xumada faraha badan iyo waqti xun oo la geeyo saacadihiisi oo tight ah, appointmentigii oo aadan misgarayn karin, ballamihii oo aadan maaragtay misgarayn karin, howlo adag oo fara badan ayaa tareelahaas la xiriira. Marka waxay ila tahay in aad maanta waxyar malaha ka dhiga aad ka faa'iideen qolyihiina raba inaad traaga soo kortaan. Marka hore waxaa ka soo bilowdaan dryga si markaad ula qabsataan aada u soo kortaan madaxanuunka iyo aada ugu soo dhawaataan stresska uu leeyahay reeferka. Intaa ayaan rabin idin la wadaago. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Until the next video insha Allah. Asalaamu calaykum. Peace.